fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021ka horaa loo soo dhigay waxaanu bilaabayaa saddex maalinta salaasada ee 13ka bisha afraad 2021ka waxaanu dhamaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta sabtida ee 3da bisha July wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah shaaca uga qaaday in laga bilaabo 13ka bisha 4 2021ka ilaa 3da bisha 7 2021ka ay guud ahaan fasaxaan doonaan goobaha waxbarasho ee dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Diiriye Toorno ayaa saasi warbaahinta u sheegay loo wanaajiyo badqabka ardayda isla markaana waqtiga roobku insha Allah wiino diyay inta uu daayo lala sugo waxay soo saartay gudiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda ko fasaxii sanad dugsiyeedka 2020ka horaa loo soo dhigay waxaanu bilaabayaa saddex maalinta salaasada ee 13ka bisha afraad 2021ka waxaanu dhamaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta sabtida ee 3da bisha July 2021ka imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta sabtida ee 3da bisha afraad 2020ka iyo maalinta isniinta ee ay taariikhdu tahay 12ka bisha afraad 2020ka taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana ninba ku jirno waa inay qaadaan 10ka maalmood ee u dhexeeya 3da bisha abril 2021ka iyo 12ka bisha abril 2021ka imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada 8-aad iyo fasalada 12-aad waxaa la qaadi doonaa bisha juun dhexdeeda laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 23ka bisha maarij iyo 1da abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayay ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhka codbixiyayaasha xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaani star magaalada hargeysa